guddiga madaxa banaan ee xuduudaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta seminaar u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Tambaladweyne. Ugu horreyntii waxaa seminaarka daafuray isla markaana hadal ka soo jeeday halkaasii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleed Kirshabeelle Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo. Anigu waxaan ku ekaa inaan idin furo seminaarka. Waxaan rabaa seminaarka inaan wax ka qaatiin inaan guddiga la saxteen labada gobol. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee xuduudaha dawladda federaalka Soomaaliya. Federaalka waxaan rabnaa dhammaantiinba annaga intaan daruus adiin siino inaan iska baxno uma imaanin. Maskaxdiinna waxa ku jiro iyo fikirka aad qabtaan iyo tabayeer inaad la siisiin aan u nimid sida shacabka kaleba loola soo tashanay ee maamulada kaleeta jiro. Inay ragga hadlaan federaalka waxaad ka qabtiin, haddaad diidantii ugaa sheegaysiin, haddaad ugashii ugaa sheegaysiin, annaga rapoortkaas bay qoranayna bis oon baarlamaanka ku gudbinayna. Gabdhaha inay hadlaan federaalka Soomaaliya ku fiican yahay, ma qaadan karnaa, ma qaadan karna miya, ma xun yahay gabdhahan inay hadlaana rabnaa oo tabayeer la siisaan. Maskaxdiinna waxa ku jiro aad nagu kordhisaan. Waxa aan u nimid middaas waaye. annagana waxaan duruus u adeysiinaynaa idin kale. maskaxdiinna waxa ku jiro in tabayeer la siisaan oo nagu biirisiinaan rabnaa. Mudane Xiiri Axmed Roble waa qabiilka loo qaabilsan arrimaha federaalka oo ilaa iyo Switzerland u tegay tababarro ku soo qaatay. Mudane Maxamed Muxuuddiin Sheekh Mursal waa qabiilka loo qaabilsan arrimaha xuduudaha oo ilaa dalka dibaddiisa soo maray oo tababarro ku soo qaatay. Oo ah dabcan magaalo multicultural ah oo mudnaanteeda ama la dhihi karaba federaalka Baldweyne iyo gobollada qaarkood ayuuba ka jiraa. Markii la yiraahdo waxaan yiraahdaa federaalka, waxaan geli doonaa insha allah federaalka la sheegayo oo maaragtay wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay ku dhaqmaan sida uu u bilowday iyo waxa sababay inay federaal dad ahaa hal ay u noqdaan federaal ay u noqdaan. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay su'aalo weydiin guddiga madaxa banaan ee xuduudaha dawladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa xafladda seminaarka soo xiray guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Sheikh Cismaan Cali Maxamed Tawane Cilaaw, Telefishinka Caalamiga Star TV, Baladweyne.